ganacsatada yaryar ee ka kalluumaysata magaalada Siilac, gaar ahaan magaalada Lowyacado, ayaa waxay cabashooyin kala duwan ka muujiyeen shirkado iyo hay'adaha caalamiga ah iyo maraakiib waaweyn oo ka kalluumaysanaya badaha magaalada Lowyacado, iyaguna baaqyo kala duwan u diray. Xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay sheegeen in kalluumaysatadani iyo shirkadahooga ay ka yimaadeen dalalka Sri Lanka iyo India, iyaguna sheegay inay xaalufinayaan kalluunkii ugu qaalisanaa ee badaha aan laga saari jirin. Shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Lowyacado cabasho xoogan ka muujiyay, isla markaana baaq u diray xukuumadda Soomaaliland. Xukuumadda Soomaaliland waxay ballan qaaday in shaqadan muwaadin uu garanayo in ajaanib uu qaban, waxaana lana dulkeenaa ku shaqadii xirfadna ula ayaa 300 Sri Lanka lana dulkeenay. Waxaan ka cabanaynaa xukuumadda Sri Lanka aan soo dul degay meel ajaanib inta leeg jooga ma jiro Soomaaliland. 300 ajaanib oo Sri Lanka iyo Hindiya laga keenay ayaa lana dulkeenay. Shaqadii markaan dadkii shirkadaha lahaa markaan ku nin shaqadii muwaadiniintii Soomaalidu waana kana shaqadan waan qaban naqaanayay noo dhiiba, way noo diideen shaqadii. Marka cabashadaas aan wadi ayaan gudbinaynaa. Badana kalluunka la gurayaa ruqsadaha waxa lagu soo qaataa kalluunka. Kalluunada kale laakiin kalluunkan la guraa waa kalluunka yaryar ee la daawado dhalada Yurubta lagu daawadaa, kaadu ahaan baa loogu ridaa marka waa la daawadaa. Waana kalluun qaali ah, midhiisa waxaa la siiyaa $50 baa suuqa adduunka la siiyaa iyo $80 baa la siiyaa midha. Ajaanibkaa soo duulay ee la keenay Lowyacado, Lowyacadana ma aha meel Sri Lanka, tuulo Sri Lanka ku taalla ma aha, waa tuulo ku taalla Soomaaliland. Waxa weeye waanu u soo samirnay, intaasoo dhan baanu deganayn, gaadiid baanu leenahay, dad asxaabulmaalaanu nahay, kuna gaajooday kuna dhereegsan baanu nahay. Waxaanu ka cabanaynaa xukuumadda Muuse Biixi uu xukumayo, waxaanu u sheegaynaa haddii wax laga qaban waayo arrimahaasi cunaqabataynta ee ay dadka Soomaalidu ay soo waaridayaan, wixii ka dhaca anagu mas-uul kama nihin. Ictimaadka laga guraya dhulka waa kuwaas, halkaasay ku dhan yihiin. Waa ammaanka uu dugsada kalluunka waaweyn ee wareegaya reer Guraagi, markuu kaasi arko halka uu ku nool yahay ayuu aaminayaa inuu nabadgelyo haysto. Marka uu halkaasi waayana maba degay wuu wareegaya had iyo jeer. Marka xukuumadda taasi aanu u sheegaynaa, waanu ku wargelinaynaa. Soomaaliland ka kalluumaystana iyada haween ku jira, waxa weeye waa intaa muddo waxay ku korisay sagaal caruur iyo inka badan ayay ku korisay. Had iyo jeer waxa weeyaan dadka u soo foojigan badda xaqa weyna kule ayay ka mid tahay. Ajaanibka badda nagu soo duulaan ka hadlaya annagoo dad muwaadiniin oo reer Lowyacada, ilaa waxna laga qabato. Anagu waxaanu ku cabaynaa maanta cabashaan xukuumadda aan weydiisayna waxa weeyaan waa inay wax ka qabato maxamedey qolada Sri Lankaasha ay wadda kabato waayo iyadoo gabadii maaratani xaalifiyey anagu maanta gaadiidna kiraysanay qofku maaratani guri aan la qarqaraacin oo lasa galo un meeshana adeer yay noqota halkaygu taana waa ka dhiidhin anagu waa diinay taana waanu ka dhiidhin walaal waan diinay waxaad aan hadal ku soo guraanadaya war hawsha aan laba hayna mar hayna saddex hayna maanta aan dhiidhin codkayga waa inay xukuumadda wax ka qabataa.